waxa xaq u leh maayarka magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay laga daayo dibindaabyada howlaha dulka danta guud iyo waxaas qaabilsan tahay sirfayid iyo waxa marka beeraha la qorsheeyo ismaha suuqa waa heen xaq waxa uu leeyahay dawladda hoose wax la isla ogoliyay mooyeen howlaha soo dhaxgasho ma wasiirka howlaha guud iyo gureynta ee Soomaaliland Cabdulaahi Abakar Cismaan ayaa waxa uu maalintii shalay soo saaray magacyada guddi uu sheegay in maamul doonaan dibliska suuqa waaheen in yar kadibna waxa guddi kale magacaabay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Nooge hadba shacabka caasimadda Hargeysa oo gobnimada TV uu mikrofoonka la dhex qaaday ayaa si adag ugu horyimay guddiga oo soo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo gureynta ee Soomaaliland waxaana xukuumadda ugu baaqay inay faraha ka laabato dibliska suuqa waaheen isla markaana loo dhaafo dhismaha suuqaasi dawladda hoose uu hoggaaminay Cabdikariin من وجه سيدا الشيخان تدوينه مصطفى احمد شباب عم يجي عير الليلة اي مركا سؤال شدي ودي سيد دولة دهوسا لو انت لو اركي ني دولة دهوسا اي حق ورهايد نحطين نقطه نحطين نقطه ودو مجالات الجوده هيدا دولة دهوسا بنا اركي تشني يدو ما مش انا هقول لهم جود اركو كيمي وحي مجالات كبح سيصل اي سكوي من تشري توقع واحد دي بقى نقطتين هقول لك بتشوفها قعدت كتبتها ويا برسان حرق ودولة دهوسا مش كبح waxa dhici doona khilaaf baa dhici doona khilaaf ayaa dhici doona hawshan wax iskale dawladda hoose iskale waxaan arinta aad weydiisay hadaan ka jawaabo dawladda hoose xaq u leh dawladda hoose magaalada wixii ka baxsan ilaa 15 km meelaha saaxiib banmaayay wixii ka baxsan ma dawladda dhex qaabilsan tahay howlaha guud marka dawladda hoose xaq u leh inay dhisto iyadoo arrimaha dadkan iyada kala garanaysa dadkii wax lahaa iyo dadkii kale ahaana dawladda hoose xaq u leh baan anigu qabaa wax la isla ogoliyay mooyeen howlaha guud soo dhaxgasho maaha waa shughul daakhiliya dawladda hoose wey arrinta waxaan daraysaa qolanaya qolo ku xadgudbinay qolo waliba dowgeed ha qaato magacaygu cabdisaaq jaa maxamed haddaan arrinkaa ka hadlo horta waxa weeyaan dee waxyaabaan mid madow geli karin baa jira oo runtii waxa weeyaan dawladda hoose arrinkaa suuqa waaheen waxa weeyaan markii horena gacanta wax ku haysay dawladda hoose oo arrinkiisa iyo maamulkiisaba lahayd oo cashuur bixiyaal ay ka ahaayeen dadku dawladda hoose cashuurta ka qaadi jirtay xaaladkooda iyo waxa weeyaan hawshooda dawladda hoose baa la socotay iminkana xaq waxa uu leeyahay dawladda hoose inay dhisto oo waxa weeyaan in dib magaranaysaa hawsheedii loo galo oo dhisitaankeedii iyo arrimaheeda oo dhan dawladda hoose xaq u leh dawladda dhexe meel ay door kaga leedahay horta ma jirto haddaan dee runtii muran uun dee la rabin dawladda dhexana waxa weeyaan dee runtii waxaan u maleynayaa dee waxa iskaga qasmay marna dawladda waxqabadka dawladda hoose sheegataa iminka oo waxa weeyaan waxqabadkii dawladda hoose ku fayshaa marna waatan ku haysa iyadii cagaha haysa marka waxa weeyaan waxyaabaha dee runtii aan u baahnayn khilaaf kale geliyo waxa kow ka ah dhismaha suuqa waaheen xaq waxa uu leeyahay dawladda hoose ka shacab ahaana anagu waxaan u aragnaa in dhismaheeda iyo magaranaysaa dib u dhiskeedaba ay dawladda hoose u leedahay fargelintana in laga daayo waliba codsanayna horta dawladda hoose waxa weeyaan iyo howlaha guud ee waa laba waxa weeyaan laba institution oo kala madax bannaan oo waxa weeyaan dawladda hoosena waxa weeyaan waxay ka shaqeysaa caasimadda iyo dhammaan waxyaabaha hoos imaaday ka shaqeysaa howlaha guudna waa wasaaradda dee dhisan ee institutionka dhisan ee ka baxsan arrimaha dawladda hoose marka kolay meelo ay iska gooyaan way jiraan oo ay iska jaraan laakiin ma hatan suuqa waaheen oo kale ka baxsan tahay suuqa waaheen waxa weeyaan waxa si toosa saameyn ugu leh dawladda hoose waxa weeye horta wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta iyo dawladda hoose waa laba shay oo isku xidhan waana dee laba maamul haddana waxa weeye wixii wasaaradda ay ka soo taliso howlaha guud ee guriyeynta ayuunba dawladda hoose qaadanaysaa marka waxa weeyaan dawladda hoosena waxa weeyaan dee maadaama haysato gobolkii caasimadii gobolka wixii shaqadeeda iyada hoos imanayaan caasimada wixii iyada hoos imanayaan laakiin waxa weeye inay wasaaradda hoos tagtaa iyada laftirkeeda wasaaraddii howlaha guud iyo guriyeyntii waxaan ognahay dawladaha hoose inay hoos tagaan arrimaha gudaha la ministeriyiin ha hoos tagaan maxaad ujeedaa okay macnaha arrimaha guud howlaha guud iyo guriyeynta waxa weeyaan dee waa wasaaradda ay ka yimaado ay ka timaado wixii alaalo wixii dhismiyo wixii baleenka magaalada oo dhan tv waan soo dhaweynayaa in suuqa dib loo hagaajiyo waxa sharci u leh dee marka horena oo suuqu hoos iman jiray waxa weeye waa dawladda hoose yaa
hawlaha gudduulka danta guud iyo waxa si qaabilsan tahay sirfeyada iyo waxa marka beelaha la qorsheeyo laakiin suuqa waa dawladda hoose ay hoos imaada suuq saasaniga raygaygu yahay aniga raygayga shakhsi ahaan saas u yahay horta warbaahinta madax banaana gobolnimo TV aad baan u salaamayaa magacaygu waa ma taytalkaygu waa garaad Cabdiwahaab Haaji Muuse Raamaale kana mid ah odayaasha magaalada Hargeysa waxaad weydiisay dib u dhiska waxa heeday sariic suuqa waa heen ama shiraaq la loodan jiray yaa xaq u leh daadeer sharcigu cid buu siiyo xashiishka magaalada in la xaaray dib u dhiska sariibadaha iyo inay ku korjoogtayso howlaha guud uma danaynay intana u dhisto wixii banaana kalena suuqa ka fadhiisiso dee nasriga ilaahay u soo diray horta maayar ka maanta mid kale waxbu inoo dhisayaaba ismaynaa lahayn iyo golaha jooga maanta oo ilaahay aynu ugu mahadnaqayno ayaa horta xaq u leh cid kastoo faragelisaana waxaa ban arkayay dad ilaahay dadkii dadka uu ka soo furtay oo xildhibaan loodhan jiray Siciid Cilmi Roolo salli calayhi layla maalinba meel taagnaay oo lahaa suuqa cidba ummaddu way wada sinnay war dadka rabasha soo gelin bayn leenay dadka noocaasi horta maayarka ilaahay ummadda u dhexeeya iyo golaha deegaanka shaqo u leh Cabdilaahi Abukorna waxay leenay ee howlaha guud shaqo ka ballaadhan baabay leedahay inaad tooba gasho halkan maaha oo dee waaba nin ka ballaadhan oo isna odaya Cabdilaahi Abukor isaga taasi aynu sheegayna laakiin ninka iyo wixii waa wax horumarka iyo caasimadda iyo madaxweynaha iyo ummadda Soomaalilandba ka hor yimi iyo weliba dad ahaan dadkan aanu mas-uul ka unahay waayo wax qabadka ballaadhan ee aanu aragno dad ummadda u helan oo aanu fadhiisan ayaanu aragna u dhagaydaaba Cabdilaahi Abukor ka hor imanayna iyo xukuumadda haddii dee dadka ummadda u shaqeynaya laga hor yimaado iyagoo dadku iyo madaxweynaha lagu ayay xumeynayaan taytalkiisa waxa xaqule golaha deegaanka bismillaahi raxmaan raxiim TV gobolnimo TV aad iyo aad ayaan u salaamayaa anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed gudoomiyaha dhalinyarada bariga iyo koonfurta Hargeysa arrintan labada guddi ee wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose horta wax walba maamul bay leeyihiin dowladda hoose xaq u leh inay maamusho oo dee wax walba iyada maamusho dowladda hoose haddee xashiishtay haddee howltay laakiin howlaha guude gobol walba dee waxa u joogaday sidii waa howlaha guud baa u jooga oo dee wixii dee dan guude iyo waxaas u maamulo dee u qaabilsan laakiin Cabdilaahi Abukor ku meeraysto dee weli deegaanka shaqadeeda iyo howlihiisa u farageliyo arrintaas waa khalad baan leh khalqal ka taaban leena dalka Umar Guuyo golihiisa deegaanka si fiican buu shaqeynayaane si fiican hawshooda ha u wataane faraha kala bax suuqa iyagoo dubriskooda ha wadaane waxaa xaq u leh inay maamusho dowladda hoose hawlaha guud iyo dowladda hoose dee waa wada shaqeyn baa ka dhacaysa laakiin dowladda hoose iyo guddidii hore loo magacaabay lagu kalsoonaayo dee lagu wada socday hadday wax iska bedeleen dee dowladda hoose loo soo celiyo aan oran lahayn dowladda hoose ha loo celiyo hawlaha guudna dee anigu garan maayo meel dee hawlaha guud hawlaha aanu soo martay dowladda hoose leh waxa qule horta hadday dee iyagu ay si gaar ah uga odayshiinayaan waalkeed laakiin dowladda hoose ha loo soo celiyo aan oran lahayn aan banayaan hawlaha guud ma dowlad hoose ah hawlaha guud shaqadan dee male iyadu shaqo kalo gaar oo ka dhaxaysa way jirtaa laakiin tan male oo shaqadan dowlad hoose ah iska leh su'aasha hadaan isku dayo dee waxa xaq u leh dowladda hoose if iyo aakhiraba dowladda hoose lagu og yahay hawlaha marka wax kalo dee soo farageliya hadaan waxa ku dowladda hoose isku ogeyn ma ogolin hadaan u lahayn shacabka Soomaaliland bismillaahir rahmaan raxiim anigoo dee maxaa xar Ismaaciil waxay la tahay guddiyada la iska doon magacaabay qaarna magacaabay wasiirku qaarna magacaabay maahirku waxa xaq u leh sa sharciyan dee dastuuriyana jamhuuriyadda Soomaaliland ta maahirka magaalada Hargeysa waayo intaas oo maahirba Hargeysa soo jiray mid sariibada dhisa mid bacadeesha meel deji ku meel gaara waxaan leenahay anigu intaana bulshada Hargeysa Soomaaliland waxa xaq u leh maahirka magaalada Hargeysa waxaan leenahay laga daayo dibindaabyada lagu wado maahirka haddaan shacabka raisiga Soomaaliland nahay gaar ahaan caasimada Hargeysa waxaan garab taaganahay maarki magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Muuge marka waxaan leenahay waxa laga daayo ninka camaalaqa laga daayo waxba u qaban maysa horena waxba maydan qabanin howlaha guud markii la dhiseynin bay joogin imakana waxaan dibidaabyahan kuma hayse maayarka u madax bannaan halaga daayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu muddo badan nin weyn baanay dhowriyo kudo jir baan ahay intaa magaalada Hargeysaan joogay anaga intaa wax ma lagu maamulaysay intaana weli waxaan joogay suuqa waa eris 54 sano suuqa waa ahayn kama dhamaan intaa wax ma maamulaysay hawlqabadkeeda iyo dubisteeda iyo xaadideeda iyo xashiishkeeda anaga wax ma la u keenay dawladda hoose intaaba haysatay hadda dastuurku wax kala bedelay dawladda iyada hadda wax taqaanay
الدستور كحكي بلي أنت هربا كنت كاسر ما أنت إن شوي بعد لابا يا هريري سوي أنت سكون ولا يا أنت بريش سوق عصرها أنت بدولة دوسة دينو مملس هذا ليستي هذا عشورتي هذا هو الكبتي تاري هو حيلة عقلي هم كان كهاد الله يكون هرو هنشري هذا له إن يكون هرو هنشري هي أي هي أنا باري بس عقلي هنا تعقلي هنا عشان يا فرت كاسر دولة دوسة دينو مملس ماش هي أما عشورنا قادو قرية دولة عشورنا قادو أما كبيس هذا ما يسوون مال نتاع كبتو، سنة يا فرت كاسر الدولة ده سدينه قم أملي.